ugaashire ugaas warsame ugaaska guud ee beesha wacdan Cismaan ayaa kormeer oo uu ku galayay xaaladda deegaanka waxa uu ku tagay deegaanka la foole ee gobolka Shabeelle Hoose wafdi balaaran oo hoggaaminaya ugaaska oo ay qayb ka yihiin laba doono iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha ku xigeenka amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdul Qadir Cismaan Maxamed ayaa gaaray deegaanka iyaga oo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasii shacab ku faraxsan wafdiga watana boorar iyo maamulka deegaanka ayaa ka hortagay ugaaska iyaga oo si weyn u maamusay isaga iyo wafdigiisa ugaaska beesha wacdan Cismaan oo u kurgelayay xaaladda deegaanka ayaa shacabka ka xog wareystay xaaladda deegaanka hormarada uu ku tilaabsanayo iyo baahiyaha ka jira meelaha ugaaska uu maray intii howlihiisa shaqo uu ku jiray waxaa ka mid ah ceelasha biyaha tawakkal iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanka la foole ee gobolka Shabeelle Hoose gudoomiyaha deegaanka la foole Nuur Jiile iyo gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Maxamed Aadan Sirar ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugaaska beesha wacdan Cismaan ku soo dhaweeyay deegaanka la foole gudoomiyaha deegaanka la foole ee gobolka Shabeelle Hoose Nuur Jiile oo ugu horeen ka hadlay gogosha soo dhaweynta ugaaska ayaa sheegay in deegaanka uu u baahan yahay in la degmeeyo ugaaskana looga fadhiyo in door weyn uu ka qaato soo dhaweynta ugaaska ugaas waxaan ku leenahay soo dhawow deegaankaaga ku soo dhawow runtii waxaad dareemi kartaa dadka deegaanka degan sida ay kugu jecel yihiin waayo waxaan u maleynaa saaki waa berigii ilaa saacaddu 7 markay ahaadeen markay ahayd dadku waxay joogeen cadceedda ayay taagnaayeen dadweynaha halkan fadhiyo deegaanka la foole ugaas farrinta ay ku dhiibayaan maanta ay halkan kaaga dhiibayaan oo aan rabno inaad u geyso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed lafsa gareen barasabka gobolka Shabeellada Hoose dadkeenu waxay u baahan yihiin degmo runtii halkan saad ogsoon tihiin amasaa la socotiinba 2009 waxaa degmo ku dhawaaqay madaxweynihii hore ku meelgaarka Sheekh Shariif Shan Axmed runtii nasiib wanaag xilligaas dowladdu ku meelgaari ahayd dowlad federaal maysan ahayn laakiin degmooyinkii xilligaas la magacaabay ku jirtay maanta waxaan rajaynaynaa meelo aan u qalminaa runtii degmooyin badan loo magacaabaya deegaankeena runtii wuxuu u baahan yahay degmo haddii aad u fiiriso dhanka waxbarashada dhanka caafimaadka dhanka biyaha dhanka horumarka dhismaha markaa fiiriso guud ahaan hadda Southwest examka hadda la galay 8ka iyo form 4ka markii hadda aan sanadkan gudi hadda bisha aan ku jirna la qabtay ama tii la soo dhaafayba waxay ahayd guud ahaan Southwest meesha ugu tirada badan ee examka ay ka galeen ardada halkaan ee deegaankan ahayd laba doonada deegaanka ayaa dhankooda ugaaska ku soo dhaweeyay deegaanka iyaga oo xusay in ugaas shire ugaas warsame looga baahan yahay inuu ku horkaco in degmo buuxda loo aqoonsado deegaanka la foole waxaan codsanaynaa amba cabasha aan u nahay amba aan ku gudbinaynaa cabashadeena inaan deegaankan la kala qaybinin oo madhabka ama maqaamka uu rabo u degmay yahay degmadaas inaan noo jirisid ilaahay kuma darnaado noo raadisid baahida deegaanka ka jirtana oo kaleeyto ku sheegno waxyaabaha media aan u baahneen si farsamo leh xeelad leh inaad u adeegsatid deegaankan wuxuu buuxiyay shuruudihii degmo laga rabay iyo kaaniyadkiisa waa u dhayeen waa inuu degmo helo shuruudda labaad waa inaan la kala goyn deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed cid laga leeyahay ma jirto xil cidii ka rabtaa ka qaadato dadka halkan fadhiya dad xil doona uma badna waxay u badan yihiin dad deegaannimo raba wanaag raba wadatashi raba deegaankan deegaankii wadatashiga deegaankii dhaqanka deegaankii nabadgelyada ayaa la yidhaah waxaan rabnaa midnimo waxaan rabnaa midnimo wax la kala goynaayo ma rabno waxaan rabnaa degmo degmaan rabnaa cod dheeraan ku leenahay cod gaabanaan ku leenahay degmaan rabnaa waxaan leenahay kala go ma ogolin tafaraaruq ma ogolin degmo iyo wixii dheeraada deegaankeena u rabnaa degmada la foolaan u rabnaa intaasaan leenahay wixii tafaraaruq lagu wadana waa diiday waxaan rabaa halkan marka hore inaan ugu madceliyo xafladii qiimaha qaayaha lahayd iyo soo dhaweyntii quruxda badneed deegaanka maanta lagu dhigay kaasoo hormuud u yahay gudoomiyaha deegaanka sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan nabadoonnada samadoonnada haweenka kasoo qaybgalayaasha
سلام كدب وغشان مانتلا لغي قيمة هاي شرفت له ميدا هيد سودبنتي واسكا ودومي اها بدباد بلشوه ايا افيانكا ملاقية دا كوفر قلبت سوماليا ملاق ديرو ايا دنكو دكاها اللي كولان كان وعنو امركو رايدك من المدينة كود دالا داد اسكدو وانا وحلو واحد لله الله إذا كسر نحتو رج أفجو ينحوجا إيبان درا كجرتو تلوينا كبحايو ما لها نحوجا ولا حاكو جروا أجا أفوا ينوا علي كم يرتو كرو قادما لكن سهوسو دد مغارك إيه هلبك كلا بحية قانو إن درستينا الروان ما تنتي وحول بمرجع إليهم دعان كاس مرجع إس وقاس شرع هذه باش هذواي وحال جاربا أنا سرد ويسو دك ولا لها ملك سأكي مادن رنك سأكي مادن أنا يكوس من هذا نال ربا دك تاي دكان وقاسيره وقاس ورسمه أيا حسين وكشقين دونه دك مين تلف ولا أنا لف ديسن دونه عد كستوى خسنسو وحنو مهد علينا يا دمان شعب وينا ديان كلف ولا سيد قروح ذا بدن وقلبك وناكسن أدمانت نصو دويسين وحان لين نحي مهد هيدينك قارتو آدان إذنك مهد علينينا وحاد نصو ميسين سو دوين عن قلوبتين كغو إدونين سيدا سو كالانتاني هاد أول كي نمو قدو كرنو لك وشيك شاكينا وانا ماسنتين وحان هوالا ما مدنين إني لفور إنتان ديغان إي آتو رنتي ديغان نفر بدن أي مدنين إني كورمرتو إدقمان لا إدقمان نقطو دقمدان haddii saddex loo dhigo deegaano aanan barkeeda dhameen ayaa degmooyina maanta intaano kilometir wax ka badan 100 kilometir ama 60 kilometir shacabkeeda ay wada degan yihiin inay wali deegan tahay waana sii daro laakiin saacadan laga bilaabo ma siin aad doonto degmo buuxa ay isku bedeli doonta hadii Ilaahay idin insha Allah geesta kale ugaaska intii hawlaha shaqo uu u tagay deegaanka uu ku guday jiray waxa uu la kulmay cutubyo kamid ah ciidamada deegaanka kuwaasi oo har iyo habeen u taagan xaqiijinta amniga deegaanka la foole iyo difaaciisa gudoomiyaha deegaanka ayaa warbixin ka siiyay odayaasha dhaqanka uu hoggaaminayay ugaas warsame ciidamada mucawisleeda ee aan mushaariga ahayn balse isu xil qaamay amniga deegaanka aan ugaas iyo nabadoonada kula socdo iyo malaaqada runtii waxaan rabnaa inaad ogaatiin aad fariinta naga qaadaan khaasatan wiilasha dhalinyarada hortiina taagan aad u jeedaan وعيدن كما عيسليدا رونانتي وحي جوغان هلكان مدسنة دي برا أي وحي ليهين وحقوق غايسان كلهين وحينا كهول غلان ديغان كلافة ولا قودهان تيسا رونتي وحينا كقبتان شقاء النبع عن عاديهين وحي لمدهين عيدن كا بوليس كا هلكان جوغو أما عيدن كا نبسو قد هلكان كسوغان واشيره أيا بوغادية دالين يردان إساقو أو شيغي إن أي حقو ليهين إن أي هلان حقوق دو دا إساقو تلمامي إن أو كلاها اللي مدحدة دالكا وان أغاهي دروفاها أتكوش قينيسان orkii sanal la soo dhaafay aad aan ula socday xaaladiina waxaan runtii salaan qiimo badan baa idin kaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana xasan sheekh maxamuud oo aan isku aragnay beedhabo sanadkii hore dabaa daaqiisa bisha September aan jeclaa inay ahayd anoo kala hadlaayo duruufihiina iyo waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad u baahan tihiin xaqiiqihiina ay ka mid tahay rasaas la'aan ay ka mid tahay gunna la'aan ay ka mid tahay jikadii xataa wax lagu sidaayay waan ognahay inay bixiyaan gudoomiyaha iyo taliyaha iyo dadka deegaanka runtii ciidan intaan la eeg kuma filna dad inay bixiyaan marka dawladdiina ay u baahan tihiin dawladda marka waxaan insha Allah waan hadda korna kala hadlay madaxweynaha runtii inaad xaq darajooyin heshaan oo aad waxa mutaysateen oo difaac dalkaana inaad awal marinteed ahaysaan ugaaska beesha wacdaan Cusmaan ayaa kormeerkiisa deegaanka ku soo gabgabeeyay xarunta maamulka deegaanka la foole oo uu soo indheendheeyay qaybaha ay ka koobantahay xaruntaasi Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle deegaanka la foole gobolka Shabeelaha Hoose internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.